guddida xasilinta nabadgelyada ceelaf weyn ayaa ku dhawaaqay maanta si wada jir ah inuu soo gabagabooyey diyaar garowga arrimaha nabadgelyada ceelaf weyn, isla markaana uu bilaabmayo maanta wixii ka dambeeya shirkaasi. Waxaana mas-uuliyiintani sheegeen in badiba ergooyinka ka qaybgalaya shirkaasi ay ku sugan yihiin gudaha magaalada ceelaf weyn ee galbeedka gobolka sanaag. Guddidan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo ka kooban wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ciyaaraha, diinta iyo awqaafta, xanaanada xoolaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, isla markaana uu wehelinayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaana dhammaantood sheegay in shirkana noqonayo kii ugu dambeeyey ee lagu gunaanadii lahaa colaadaha sokooye ee kasoo noqnoqday deegaanada degmada ceelaf weyn. Muddada lagu jiro khilaafkan maxaan ku dhahday xallintiisa, kaas oo ah ahmiyaddiisa ugu weyni, muddada hawshan lagu jiro iyo wixii ka dambeeyaba lagama maarmaan waxa ah shaqaaqadan jirtay lagu soo afjarayo in la sugo hawsha nabadgelyada maxaan ku dhahday degaamada walaalaha ah. Hawshaasoo noqonaysa kow, marka ugu horeysa ciidamadii amniga, ciidanka qaranka ee militariga iyo ciidanka booliiska ee aaggan gobolka Sanaag joogay, shaqaaqadana loo soo xil saaray iyo xukuumadda Soomaalilandba si ay loo ilaaliyo arrinta nabadgelyada. Waxaa loo qoondeeyey amase loo qorsheeyey amase la go-aamiyey in beelaha walaalaha ah, meelaha ay ciidamadoodu iska gaadhayaan, laga kala fogeeyo, oo ciidan walba meel baa loo qorsheeyey, haddii ay tahay aagga darara weyne iyo haddii ay tahay aagga fadhigaab ee la helay laastoomaare ee aagag baa loo kala qorsheeyey. Waxaanu maanta ku wargelinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah in ciidamadoodu ay ku sugnaadaan meelihii loo qorsheeyey. Anugu dee waxaan ogsiin jir dhallinyarada ciyaaraha labaatanka gobol ee kaleba waa lagu ciyaarayay iyo degmooyinka waddanka. Halkana labadiinan eel martiga ahaa ee dhallinyarada ahaa isbaba salaabaan meel bay kala joogaan, masaajidada waa lagu kala tukadaa. Insha allah inuu tahay ilaahay naga dhammeeyo baanu ilaahay ka baryaynaa. Ummaddii Soomaaliland oo dhan baa halkan joogta, oon cidin ka maqnayn. Culimmadii ugu qaalisanayd Soomaaliland oo dhan baa joogta. In la ixtiraamo ummadda, wixii la kala tabanayo waa sida Faysal sheegay, miiska lagu wada hadli doonaa. Wax shuruudana yaan lagu xidhmaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan u kala hadlayaa kuwa inaga fogfoga Facebook-yada, walaa saxaafadda hay dhegaysato, Facebook-yada iyo Twitter-ka iyo WhatsApp-ka ku jira, ee berada soo sheeg sheegaya, ee markay wax kala waayeen aniga madaxweyne ku-xigeenkii Xasanka Fadhiyo Baabiska ahayd, inta aniga sawirka igu gooyay in laba dhinoo kala la socda madaxweyne ku-xigeenka, fidnada intaa la-eg waxaad la mid tahay ka wahdilaya halka joogo. Marka hore waxaan u sheegayaa reer ceelaf weyn, waa ogtihiino magaalo halka ceelaf weyn ka xigta oo Maduuna la yaaho oo beri hore la deganaan jiray baa jirta. Maanta magaaladii ceelaf weyn haddii aan dhaqdhaqaaqa maanta socda aan nabad waarta aan la helin, waxay ku socotaa inay Maduuna noqoto. Aqlagalna maaha in halkana horumar iyo waddooyin laga wado, halkanina magaalada ay soo lumayso ay sii baaba'ayso. Waxaan leeyahay reer ceelaf weyn meelaad joogtaanba inaad nabadda ka shaqaysaan. Goobtii lagu wada hadli lahaa waxaan joognaa marxaladii ugu dambeeyey ee diyaarinta shirka iyo wadaxaajoodka. Nabadgelyadana gacanta dowladda ayay ku jirtaa. Waana amar ilaahay subxana wa tacala ina faray subxana wa tacala in dadka waalaha in wada hadashiino laga shaqeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay fattaqullaha wa aslixu daata baynikum, ilaahay ka baqa oo ka cabsada oo dhexdiina wanaajiya. Maanta arrintan dadkan qoys waa qoys, reer istinama waa qoys, qoyskan shaydaanku la dhex galay ahmiyadda leeda waxaad ka garansaa see loo yimi. Reer Soomaaliland oo dhan ayaa maanta meesha maraya. Arrintaa qoysku way soo jiitantay. Insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala horta inaga dhammaato. Waxay ogaataan ilaahay meel isku wada abuuray, isma dhammayn kartaan oo qolo meesha uma hari kartaan, kulli waa ku wada noolaanaysaa.
ilaa iskeen baday intii dhimatay haddaa loo aaro may soo noolaanayaan ma soo noolaanayaan in kalmuba raacisa arrintaa qoyska ah cadow badan baa ka faa'iidaysanaya oo salaaday nagu xidhanaya waxay nagu noqotay barxun in maanta inagoo og dhibaatadii soo martay halgankiisii soo maray dadkii iska rogooyinka laga daadiyey kafaxa soo marteen maanta inay ilaah ugu mahadnaqdaan weeye oo isqabataan iswalaa noqotaan inay dhexda ka dagaalantaan waa foolxumo saa darteed waxaan jecel nahay in tallaabooyinkan aan usoo jeedino in dhammaan ciidan beeleedyada ay tagaan jiidihii loo qorsheeyey halkaas iyadoo laga taxadirayo in muddada halka hawsha lagu jiro wax dhibaato dambe ka dhacdo ilaa ay go'aamada kama dambeys ka soo baxayaana meelaha loogu talagalaynaynin ay ciidamada beeleedkaas aynan soo dhaafin laba in ciidamada ama in ciddii lagu arko meelaha loo asteeyey meel ka baxsan waxaa loo qaadanayaa inay yihiin inay nabadgelyadii loo soo kola fadhiistay inay jabiyeen ama nabadiid yihiin baan arkayna saddex ilaalinta dhaqdhaqaaqyada shacabka hubaysan iyo nabadgelyada deegaanka guud ahaan waxaa ka mas-uula ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland qaranka soomaaliland gaar ahaan ciidamada kala duwan ee amniga u qaabilsan dalka ayaa ka mas-uula ilaalinta nabadgelyadu waa danta ummadda iyo danta gaar ahaan maanta ceelaf weyn ummadda reer ceelaf weyn dhibaato shaqaaqada muddada dheer dhex socotay axmed mursal askar star tv ceelaf weyn